dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media, fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sargo meelka furada wararkii ugu dambeeyay. Waa duurnimo axad ah, qodobba xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasiya axmed madoobe oo weerar culus ku qaaday farmaajo, baarlamaanka puntland oo gebi ahaanba qaadacay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Aan ku horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa ku laabashadiisii kismaayo kadib faahfaahin dheeraad ay ka bixiyey fashilka ku yimid wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aankii baarlamaanka iyo doorashooyinka. axmed madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday in laga gudbi waayey arrimaha gobolka gedo amniga, aftida dastuurka arrimaha soomaaliland, iyo ka gudubka awood qaybsiga ee beelaha 4.5. madaxweynaha jubbaland ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo, isaga oo sheegay inuu god dheer ku sii riday dalka soomaaliya. sidoo kale wuxuu soo jeediyey in laga hortago qorshaha farmaajo si dalka loo badbaadiyo ugana dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi. dhibaatooyinka uu ka hadlay maxamed cabdillaahi farmaajo waxba kama jiraan waxa uu soomaaliya ku riday god dheer. haddii aan maanta la iska qaban, dalka dib ayuu ugu noqonayaa. jidadkii ayuu ka xiray dadka muqdisho, waxaana u sii dheer habeen walba cabsi doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaal ahi ayuu shalay ku yimid. mana wanaagsana in uu ku daydo afawarki iyo meelo kale, ayuu yiri madaxweyne axmed madoobe. waxaa kale oo intaasi ku sii daray in heshiiskii 17 Sebtembar laga doorbiday doorasho qof iyo cod ahi oo laga leeyahay dano gaar ahi sida muddo kororsiga la sameeyey. hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Soomaaliya ay gashay xaalad cusub kadib go'aankii baarlamaanka oo ay si weyn uga hor yimaadeen mucaaradka Jubbaland, Puntland iyo beesha caalamka. dhinaca kale, baarlamaanka Puntland oo go'aan ka soo saaray muddo kororsigii farmaajo, golaha wakiilada maamulka Puntland oo kulan xasaasi ay ku yeeshay magaalada Garwe ayaa go'aan ka gaaray muddo kororsiga farmaajo kadib cod ay arrintaasi u qaadeen. kulanka baarlamaanka Puntland ayaa ugu horeyn waxaa khudbad ka hadlaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ku jiro iyo khilaafka doorashooyinka ka taagan u jeediyey baarlamaanka madaxweyne Saciid Dani. kadib khudbadii uu Saciid Dani jeediyey ayaa waxaa guddoonka ku dhawaaqay in cod loo qaado go'aanka maamulka ee ku aadan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo. kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 52 mudane, waxaana qaadacay muddo kordhinta uu samaystay baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane. hal xildhibaan ayaa diiday, 2 xildhibaanna way ka aamuseen. kulanka ayaa waxaa si wada jir ah u guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku xigeen ee Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. waxaa weli socda la tashiyo madaxweynaha dowladda Puntland la leeyahay golayaasha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo. go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli beesha caalamka ay xalane ugu wacday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, islamarkaasina lagu wargeliyey go'aanka ugu dambeeyo ee beesha caalamka oo ah in dalka ka dhacdo doorasho lana aqbali doonin muddo kordhinta, haddii ay taasi dhacdana la saari doono cunaqabateyn aan weli nooceeda si rasmi ahi loo ogaanin. si kastaba ha ahaatee, farmaajo waa la kari la'yahay, weli waa uu ku dhagan yahay. dadka garbihiisa taagan ee la tashiyada siinaya ayaa bohol ku ridaya, mana u naxayaan. Fahad Yaasiin iyo Qadar Gadaal ayay ka taagan yihiin xaaladda dalka Soomaaliya. dad u diirnaxaya ma ahan, farmaajana waxa uu leeyahay dalka qabkiisii ayaa soo laabtay. musharax Abshir Feero waxa uu ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta ahi, kuwa afgembiga ku haysta waddanka, iyo ganacsatada, iyo dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, iyo kooxda Al-Shabaab dhammaan, in loo wada istaago bisha barakaysan darteed in la caawiyo dadkeena dhibaataysan ee danyarta ahi ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. aan aragna Soomaali oo isku wada duuban oo wanaag ku midoobay, waana awoodi karnaa, ayuu yiri musharax Abshir Feero. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. xog xasaasiya maxaa ka soo baxay kulankii Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Udwa? madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka General Udwa Yuusuf Raage xilli ay aad u kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. kulankani oo ka dhacay hoyga Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa la ogeyn waxyaabihii rasmiga ah ee looga hadlay, mana jirto cid warbaahinta uga warbixisay. hase ahaatee, wax xaaladda magaalada Muqdisho ayay isku soo warqaadeen, waxaase soo baxaya warar sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray dooda cusub ee ka dhalatay muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda
dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo wararka ayaa sheegaya in Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu taliyaha ciidamada xoog dalka ugu baaqay inaanan ciidamada loo adeegsan dano siyaasadeed oo gaar ahi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kororsiga dowladda federaalka uu dalka dib ugu celinayo xilligii adkaa ee laga soo gudbay sharciga gaarka ahi ee jihaynta doorashooyinka dalka ayaa sii kala fogeeyey dhinacyada siyaasadda ee dalka oo in muddo ahba ku kala qaybsanaa dhabbaha loo marayo doorashooyinka dalka wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo taliyaha xoogga inay isfahmi waayeen laakiin hadalka Sheikh Shariif waa uu iska indha tiray taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Udwa hase ahaatee General Udwa ayaana la ogeyn waxa uu samayn doono qalqaalo badan ayaa lagu wadaa musharaxiinta mucaaradka ayaa gambar gaaban ugu fadhiya General Udwa isla markaasna waxa ay doonayaan in gabi ahaanba General Udwa maskaxdiisa ay beddelaan kana soo leexiyaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo muhiim ahay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada waxbarashada dhaqaalaha arrimaha bini'aadnimada iskaashiga dhanka amniga iyo la tacaalida cudurka caabuqa 19 sanadihii la soo dhaafay ayaa dowladda Shiinaha waxa ay ka mid ahayd dowladaha taageerada weyn u fidiyay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee xilligiisa dhamaaday sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa dhawaan keentay magaalada Muqdisho tallaalka cudurka caabuqa ee safmareenka ah ee Soomaaliya si weyn u halakeeyay kaas oo Muqdisho laga bilaabay in dadka lagu tallaalo si kastaba ha ahaatee Shiinaha ayaa iminka xulufa dhow la noqotay fila Soomaaliya dhinaca kale booliiska oo sheegay in dad loo soo qabtay dilkii guddoomiyihii degmada Xamarjajab taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmayo dilkii habeen hore ka dhacay xaafadda Sarakuusta guddoomiyihii maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir halkaasina lagu dilay warka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in aysan weli caddayn qaabkii uu u dhacay dilka guddoomiyaha balse ay hayaan eedeysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi ma aynan caddayn qaabka loo dilay guddoomiyaha waxaa loo hayaa eedeysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falkaasi baaristana waa socotaa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliyaha warar soo baxaya ayaa sheegaya in dilka guddoomiyaha degmada Xamarjajab loo adeegsaday baankad madaxa looga dhuftay markii uu dhaawacmayna la gowracay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Mudug xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug kadib markii ciidamadii halkaasi jooga laga soo saaray qoor markii uu taageeri waayey muddo kororsiga farmaajo ayaa sameeyay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee furinaha deegaanadaasi Galmudug joogay ayaa gabi ahaanba la amray inay soo laabtaan la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanada Bacaadweyn ayaa waxa uu yimid kadib markii habeen ka hor ay deegaankaasi isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku hayay farmaajo ayaa ku xumeynaya qorqor la wareegitaanka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa uu saameyn ku yeelan doonaa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Cadaado Hobyo iyo Gaalkacyo Al-Shabaab ayaa baraha taageerada ee internetka ahi waxa ay ku soo qoreen inay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Bacaadweyn isla markaasina xilligaani wixii ka dambeeya ay maamuli doonaan waxaana weli ka hadlin laamaha amniga maamulka Galmudug dhowr jeer ayaa deegaanka Bacaadweyn waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda gaar ahaan qaybta 12aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab taas oo sababtay inay deegaankaasi la difaaco si kastaba ha ahaatee farmaajo oo ku xumeynaya qoor in uu taageeri waayey muddo kororsiga ayaa waxaa la sheegay in taliyaha xoogga dalka lagu amray in ciidamada Galmudug joogo ee furimaha dagaalka fadhiya in uu dib u soo celiyo waayna bilaabatay iminka oo Bacaadweyn ayay ka soo baxeen Shabaab ayaa soo qabsatay calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid